سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها شرف طي ماموس كمدنات بانو ويني سلاني وقت وناك سنيا نولا القروح بدن ويني رجيني نايا كسو دوادا كان الكينا عافي ماتك يا دكتور كعافي ماتك غويسك وإن شاء الله ما أنت كسو قادنا ينو أما ينو كغور رمي دونو وقت يعادو كوبان يكليب عادو كوبان iyo runtii si aad u kooban aynu uga sheekayn doono xanuunka loo yaqaano typhoid fever. Waa xanuunka madaxa ku dhaca, maskax garaadka ama madax xanuunka ama dhanjaf xanuunka ay Soomaalidu u taqaano ayaynu insha Allah wax ka yeegi doona. Madaxa oo qofka laga qabtaa waxay ka mid tahay meelaha ugu xasaasisan ee ka mid ah jirkeena. Meeshii lagaa qabtaaba inkastoo ay ka daran tahay meelaha kale oo marka ay kuugu daran tahay uun markaas ay kuugu xanuun badan tahay, laakiin madax xanuunku waxa uu ka mid yahay qofku meesha uu hurdada ka ladi waayo, farxadda ka dareemi waayo madaxa qofku oo marka aada u xanuunaya, raaxada iyo markaas farxaddu ay ka tagto qofka. Waxaa iskugu imaanaya runtii dhibaato aad u culus oo aynu dareemi karno qof madaxa laga cunayo oo mashaakil kaga furan yahay culayska iyo dhibaatada uu dareemayo. Xanuunka baynu isu taageynaa qaabka ugu fudud ee loo daweeyo, waxa sababa iyo waxa markaas qaabka aynu uga taxadari karno aynu shaala iyadana eegayna, iyo walwalka inta badan ama waanika aynu ka digayno iyo waxa aan la taaban karin ee dhibta badan aynu u baahannahay inaynu ka fogaan. Haddaynu hoos ugu daadegna, marka xanuunkan typhoid fever-ku waxa uu yahay iyo abtirsiintiisa aynu dub u raacno, xanuunkan inta badan waxa uu inoo yimaadaa bakteeriya inoo soo dhex raacda cuntooyinka nooca aan wasakhaysan iyo biyaha wasakhaysan ee loo yaqaano contaminated food and water. Contaminated water and contaminated food waa biyo marka aan saafi ahayn iyo cunto marka aan safe ahayn, labadaas ay noo soo dhexdaa bakteeriyadaas. Waa salmonella, waa bakteeriyada marka dambe fadhiisata unugyada iyo xididada madaxa ee markaasi noo kala wadaya dareen wadayaasheena ee jirada iyo xanuunka iyo xumada inagu keenta. Biyaha say ku wasakhoobayaan baa isweydiin leh se, laakiin cuntadu say ku wasakhoobaysa, cuntadu laba goor bay wasakhoobi kartaa ama bakteeriyada aad ka qaadi kartaa. Ta koowaad waa cuntadii aad soo iibsatay si fiican aanad u maydhin, weliba qudaarta inta badan iyagaan dabka gelin cuntada dusha lagaga taadiyo sida asalaataha ama saladka, sidoo kale xabuubta ama markaas tabaanda xabuubta tomatada yaryar ee runtii inoo saareen kilibkeena. Qudaarta inta la googooyo dusha lagaga daadiyo cuntada si loo isticmaalo oo aan si fiican aanad u maydhin oo aan safe ahayn, waxaad si fudud uga qaadi kartaa bakteeriyada leh salmonella ee sababta xanuunka loo yaqaano typhoid fever. Typhoid sida laatigeen waa qodobka koowaad ee inaynu aad uga taxadarno qudaarta. Qudaartu marka aan dabka la gelin, sida aynu ku sheegnay mararka aynu ka hadlayno casharadeena nutritionka, way ka faa'iido badantay, waanay ka manaafacaad badantay, waanay ka khatar badantay kuwa kale ee dabka la geliyo. Sida laatigeen qofku inuu aad u maydho oo aad uga taxadaro waa mid muhiima, weliba waxaa runtii marka uu maydhana inuu daboolo inta aan marka aanay dadkii cunin ama markaas runtii cuntadii ay u diyaa ay laysku diyaar garaynayo oo aanay markaas xataa inta ay diyaar ka tahay dadku ay soo socdaan inay daboolnaataa ayaa muhiima. Taas waa qodobka labaad ee cuntada ay contaminated ku noqon kartaa. Waxa weeyaan cuntadii oo la bisleeyey oo yara qabowday, taana chance ay ku heshay bakteeriyadii inay dusha ka soo fuusho.
waxaynu ka hadlaynaa ilbiriqsiyaha u dhexeeya. In yarba halka cuntadu ay taalla waa bilaa dabool way yara qabowdayn, malaayiin kun oo jeer baynu ku dhacnaa, oo inta badan cunto laga yaabay inay yara qabowdad qofku uu cuni karaa. Laakiin badbaadinta alle iyo deegaanka qofku ku nool yahay bay ku xidhan tahay sida uu uga badbaado, waayo bakteeriyadani inta badan bakteeriyo aad adduunka dhinaca atmosfeerka ugu fara badan maaha, laakiin way ku jirtaa oo way badantahay, deegaanadana way ku kala duwantahay. Way soo weerari lahayd cuntada marka sidaa dhulka loo dhigaba inay dusha kaga degto oo qof kastaaba xanuunkaa qaado way fududaan lahayd. Laakiin deegaanka ay ku yartay iyo badbaadinta Ilaahay ummadiisa badbaadinayo ayaa inta badan loo asteeyaa oo loo sababeeya. Qodobka labada qodob ayay cuntadu contaminator ku noqon kartaa: qudaar aanad maydhin, cunto kaa qabowday oo aan daboolnayn, inta aynad dhegtu dhugweynaad u yeelato. Waa muhim muhiimaddu markaa waxa weeyaan qudaarta qaabkaad uga taxadaraysaa in aad loo maydho, cuntadana in diirimaad lagu cuno, qabowga laga ilaaliyo, daboolaantana laga ilaaliyo. Aad bay ugu tababaran yihiin haweenkeenna Soomaaliyeed oo runtii xagga taxadaraadkoodu aad ugu fiican yahay diyaarinta cuntada, ilaalinta cuntada, iyo caafimaadka cuntada intaba. Qodobka runtii isaguna xusitiisa mudan waa contaminated water, biyaha oo wasakhaysan. Biyaha oo wasakhaysan, biyuhu qaabkay wasakhoobayaan, biyuhu iyaguna saddex dariiqa ayay ku wasakhoobi karaan. Kow, dadka inta badan meelaha baadiyaha degan ee baraagaha ka caba, haddii biyaha goobaha marka ay baraagaha soo galayaan wax la yidhaahdo waxaa jira gacamo ay biyuhu soo maraan, haddii dadku meelaha ay ku saxaroodaan ama ay ku kaajaan oo biyahaas ay soo qaadaan oo barkadda ay geliyaan kadibna dadku uu ka cabo, contaminated water weeyaan way ka qaadi karaan. Waxaa kale oo laga qaadi karaa biyo iyagana laga soo dhaamiyo, hadduu dano dadku magaaladaba ha joogaani oo booyadaa soo dhaamiyaan oo meelaha duuxyada laga soo dhaamiyo, kadibna biyihii oo aan filtration lagu samayn oo aan safe lagu samayn oo aan kiniino markaas yacnihii anti-infectionis aan lagu samaynin, waxba aan lagu samaynin, dadku ay cabbaan, taana waa laga qaadi karaa. Ta kale laga qaadi karaa waxa weeyaan biyaha qasabadaha qudhooda oo iyaguna aan safe ahayn. Waxaa jiraya qofku meelaha inta badan wadamada qurbaha dadka qaarkood runtii ku nooli biyaha iyagoo qasabadii ku jira oo ay nadiif yihiin muuqaalkoodu, ayaa haddana waxaa ku qoran biyaha lama cabbi karo, mana taaban kartid, biyo kale oo gaara ayay dadku cabbaan. Haddii qofku biyaha ku qaldamo oo ama wax ku karsado marka aan dab gelaynin ama sidoodaba u cabbo, kuwaana waa uu ka qaadi karaa bakteeriyada la yidhaahdo salmonella ee nagu sababta xanuunka typhoid fever-ka. Intaasu waa inta ugu xasaasisan ee laga qaadi karo ama qofku ka develop garayn karo bakteeriyadaas. Haddaba waxa iyadu runtii muhiimadeeda leh xanuunka sidee loo daweeyaa, loo eliminate garaya xanuunkan, dawadiisu runtii ma baana, ma dhib badna, oo runtii mashaakilaadkiisu ma badna. Keliya qofku waa la baadhayaa bakteeriyada, hadii laga helo antibiotic caadiya loo qoraa oo 7 days iyo 14 cisho soconaya, dabeetana qofku waa iska bogsanaya. Laakiin waa inaad markaas dawada aanad kala joojin, haddii kale way soo noqonaysaa, madax xanuunkuna wuu kula soconayaa, dhibaatadii xanuunkuna halkeedii bay ka bilaabmaysaa. Calaamadaha iyo astaamaha runtii xanuunkan lagu yaqaano ayaynu eegayna. Waxa kowka wax loo yaqaano waa xaalad aynan cabiri karin oo madax xanuuna, waa incredible headache, waa xaalad aan la cabiri karin oo qofku madaxiisu 24 saacadood aad mooddo inuu dab ka baxayo ama uu aad u xanuunayo, waa jiif iyo joog midnaba aan yeelin. Waxaa kale oo lagu arkaa wax loo yaqaano malaise. Malaysku waa discomfort qofku markaa raaxad darro dareemo, unhappiness farxaddu ay ka tagto ayaa lagu arkaa. Dhibaatooyinka isbagran, istur saaran, culayskoodana ayuu qofku wajahaa oo uu kala saa. Laatigeed
cuntada maalin kasta daily life-ka ah aynu isticmaalayna inaynu aad uga taxadarno waa muhiim. Biyaha daily life-ka ah maalin kasta aynu ku noolnahay inaynu ka taxadarnaana waa muhiim. Waa waxaynu ku noolnahay waa noloshiyo soconaysay biyaha iyo cuntadu. La'aanta qofku uu geeriyoonaya ama uu dhimanaya, laakiin taxadaraadkeeda muhiima. Qofka cuntada diyaarinaya, noocu doonaba ha ahaado, muhiimadda waxa weeyaan cuntadu hadday kulushay, xusuusnow. Haddaa cuntada la sameeyey haddii aan ahayn cunto jeermisku ku badan yahay, haddii dabka aada loogu gubo dabkee cunto diiranna la cuno, 99% waxaa la isku waafaqsan yahay culimada caafimaadku in cuntadaasu qofka aanay jeermis yeelin, laakiin heerkulka dabka lagu gariyo waa inuu sarreeya. Cuntooyinku way kala dhib badan yihiin, way kala khatarsan yihiin, way kala bakteeriya badan yihiin, way kala jeermis badan yihiin, way kala dhib badan yihiin. Gaalada aadka u dhibta badan oo doofaarka cuna oo runtii waxyaabaha ugu jeermiska badana ayaa marka ay dabka dhakhaatiirtoodu ay kula taliyaan inay sameeyaan wax loo yaqaano cooked well, in dabka lagu dhalaaliyo wax ku xanuunsada oo siyaabo kale ha u gaadho, xanuuno kale ha ka qaadaan. Laakiin ilaa hadda wax dhakhaatiirta ama cusbitaalada tuul dhaafiyey oo xanuunada u soo ridanaya oo doofaarka ay ka qaadayaan marka ay kariyaan kadib, ilaa hadda rikoodhada lama hayo. Si kastaba ha noqoto, cuntadu inaad loo kariyo ayaa muhiima, aad iyadoo diiran oo kuluna la isticmaalo oo la cuno. Yacni qofku afka ay ka gubaysa maaha, fadlan xusuusnow, cuntada aadka u kulul iyaduna dhibaato ayay leedahay. Taana ka taxadar, mar kale aynu ka hadli doonaa. Fadlan la sii wadaago oo sii sheer kariya bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.